salaadiin madax dhaqameed iyo wax garad kale oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn ba ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan, waxaana ay ku baaqeen in nabadda la ilaaliyo lagana fogaado wax kasta oo bulshada kala fogeynaya. Siiba hadallada xanafta leh ee bulshada kala fogeynaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: shirkayagana wuxuu daaran yahay arrin nabadgelyo, arrintaa nabadgelyo ayuu daaran yahay. Annagu xisbi ma taageerno, dowladna ma taageerno, hase ahaatee annagu dantayada reernimaanu ka hadlayna. Waxa weeye caaqilkii ka hadlay burce Siciid Marti Ilaaq ee ku miidiyada ka yidhi maanta ha la diyaar garoobo qoryaha la urursado way inoo iyo Hargeysa ayaynu tagaynaa la gelaya. waxa weeye Siciid Marti Ilaaq caaqil buu ahaa, nabadoon buu ahaa, waxa weeye raggii nabadda ka talin lahaa buu ahaa, raggii islax beelanaas weligoodba kusoo jiray buu ahaa. Maanta laakiin way ka xumaatay, mar hadday kaa xumaatayna nabadgelyadeeda ayaanu ilaashanayna. Waxaan u sheegayaa xisbiyada iyo xukuumadda, dadkan amba Soomaali ha noqoto amba Hargeysa ha noqote, waxa hooyaya aabo u ah nabadda, hooyaya aabo waxa u ah nabadda. Ninka nabaddeeda ku ciyaara, ninka nabaddeeda u dulqaadan maynu, waa ninkii kursi doonayo, cod baa lagu helaa. Saddexda xisbi iyo madaxweynaha, madaxweynaha waxaan leeyahay dalka adaa xukuma, mid mucaarada iyo mid muxaafida adoo madaxweynaha, dhammaan adoo madaxweynaha, mid kula taliya iyo mid ku xamanayaba adoo madaxweynaha. waxaanu leenahay annagu waa shir nabadgelyo. haddaad nabadgelyadu waxay ku dhammaanayso qabato, haddaanu isxaqnahay adaanu ku taageersana waa ku barbar taaganahay. codsanayaa in beelaha kalena nabadgelyada iyo degenaanshiyaha nagu taageeraan, haddaan meesha isxaqnay, waayo nabadgelyadu nin walba wuu dan xusbiyada iyo waxaa kale waa laga jawaabaa, aanu ka jawaabi maayo. anigu waxaan leeyahay waar nabadgelyada inoo wada danaan qanisanaan. waxa laga hadlayaana wacyiga maanta waddankeenna ka jiraya arrimaha nabadgelyada, doorashooyinka la ysku maandhaafsan yahay ee laga yaaba in ammaandarraba sababaan ayaa hal kaga hadlaya. waa reer had iyo jeeraale nabadgelyada ka taliya. waxaa loo baahan yahay nabadgelyada beelaha Soomaaliland inay nala taageeraan, oo reer kasta iyo qabiil kasta Soomaaliland ka midi uu cid keeno, uu boqol waran cadde keeno, nimanka in la wada fadhiisiiyo, in xukun la saaro, xukun amar in la saaro oo la eego, oo arrimahooda intoo lasoo wada fadhiisiiyo, ciddii loo garto beelaha Soomaaliland odayaashooda ay nimankaa xukun saaraan, ma qaadi karra balaayo, ma qaadi karro istil. xigaal baynu nahay, ninba meel buu kacayaa, dadku meel iskuma wada raaco, laakiin dadnimada iyo danteenna guud yaan loo kala tegin. dan bay naga dhaxaysay danta guud yaan laga tegin. madaxdana diin baynu leenahay, islaam baynu ku abtirsanahay, dee waxa la dhaha amiirkiina adeeca, madaxdeenna haddaynan adeecinta habaar baynu nagu dhacaya. madaxda aynu adeecno oo aynu dhexdhexaad noqonno, yaynan keenna dhaqaaqay nabadda u dhaqaaqay inoo dhan muxuu kugu qabanayaa? waxe war aynu taageerna Soomaaliland kacaydu kan nolo nabadda gacantaynu qabsanno, innagaa ku noolyadu inaguma noola. waxa wax lagu kala helayaa doorasho iyo cod, colaad waxba lagu kala heli maayo. walaalayaal, waxaan leeyahay labada xusbi wax cadaalada oo sharciya ku dooda madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne dalka adigaa ka madaxweynaha, adiga ayaa madaxweyne ah, waxaad ilaalinaysaa madaxweyne shuruucda dalka, ilaali wixii ay xusbiyadu ka xanaaqayaanna ilaali. cabdiraxmaanna waxaan odhanayaa, waxaan kuu sheegayaa, waxaanu kugu taabacaynaa oonu kugu garab garayna waxaad da u leedahay, waxaad da u leedahay ayaanu kugu taageerayna, waxaana da u lahayn kugu taageeri mayno. waxaanu kuu sheegaynaa waxaad tabanayso dawga garnaqsi baad ku doonaysaa garnaqsi. madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne waddanka adaa ka mas-uula, waxaynu iibinaynaana waa nabadgelyo, intaasiyaana intaad gacanta ku haysay inaga burburi. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.